doorashooyinka Hirshabeelle marka ugu horeysa horta waxaan rabaa in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guurlaawe aan halkaan ugu hambalyeeyo marka labaadna dhowr jeeran miidiyaha ka taabtay waxaan rabaa horta inuu si guud horta inuu igu cafiyo dhowr jeer horaan waxaan ku sheegay inuu ilmo gareen ku jiro reer garan inuu ka mid yahaan ku sheegay waxaa halkaas ka soo baxday nin aan wax dulmin ee cadaalada ee sidaas uu u degan yahay uu iftiimayo inuu u wanaagsan yahay sababtoo ah reer Soomaaliyeed kana kama samaysan doorashadii Hirshabeelle waa furay qof kasta u tartamuu yiri kulli iyo kulliba aniga meesha aan rabay oo qalbigayga iyo niyadeyda iyo jisimkayga ficilkayga ka dhex guuxisay xaaji muusuu ahaa hadduusan soo bixinna baleen biyanoo diyaarsanaa laakiin Cali Guurlaawe waxaan leeyahay ilaahay khayra ku siiyo sharafaad leedahay doorashadaas si sharaf leh oo maamuus leh oo asluub leh oo maamulada qaarkeedna bahdilan u ah ayaad u samaysay sababtoo ah aa aragtay waxa galmudug ka dhacay iyo Puntland Cali Guurlaawe nin sharfan waaye ilaahay khayra siiyo u maleyn maayo in maantay reer Jowhar iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteedaba qof inuu ammaano maahan caynaa uu ku jiro marka doorashadaas si hufnaan oo xalaal ah ku dhacday waxaan rabaa inaan mar labaad u hambalyeeyo Alxaaji Muuse Suud iyo Lxow oo aan leeyahay hambalyo soo dhowow soo dhowow soo dhowow si sharaf iyo qiimo leh ayaan kugu hambalyeynayaa de kursigaagana waa ka weyn yahay kursi reer waa kursi qaran waa astaan qaran booska aad noogu jirto waa naqaanaa afar xildhibaan ilaa shan xildhibaan oo anigu shaqsiyadeeda aan aaminsanahay inaan lagaba hadli karin ayuu Xaaji Muuse kow ka yahay Xaaji Muuse waxaan ku leeyahay jisman wa ficlan wa nafsan soo dhowow soo dhoweyn boqortooyada magaalada Muqdisho kugu samaynayna kursiga labaad ee aan rabo maanta Janiska inaan uga faa'iideysto ee asna dhaafay reer iyo Jufo waa kursiga xildhibaan Mahad Maxamed Talaad kursiga saddexaad ee aan rabo ee sugayo asna reer iyo Jufo dhaafay ee heer qaran ama astaan ah waa kursiga xildhibaan Odowa kursiga afraadna waa Xasan xildhibaan laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland dadkuna ay u yaqaanaan xildhibaan Xasan Firimbi afartaas haday timaado cadaaladii oo rasmi ahaa soo laabatay waxaan rajaynayaa in dani insha Allahu tacaala saaxiibkeen xildhibaan Sacdiye laftirkeeda noo fiiriyo.